waxaan halkan ku shaacaynaynaa in supermarketkii Sharaaqle supermarket dib laynoogu furay supermarketkaasood hore uga barateen adeegyo hufan imankana dib casriyeyn iyo qalabeyn gaara lagu sii sameeyey adeegyadii hore aad hore u ogeydeen laynoogu soo diray adeegyo cusub halkaasoo idinku diyaar yihiin shaqaale tababaran oo adeega u shaqaynta macmiilka u tababaran sidoo kale waxaanu macaamiisha ugu bishaaraynaynaa in Sharaaqle supermarket uu inoo furnaan doono 24 hours-ka ama 24 saacadoodba waxaanu leenahay shaqaalaha customer-ka kusoo dhawaada gacmo furan haddaan nahay macaamiisha ku xidhan Sharaaqle supermarket waxaanu ku faraxsanaysaa ka inaa dib loogu furay supermarket-kii Sharaaqle supermarket oo aanu ka helayno dhammaan baahiyaha iyaga iyo waxyaabihii loo baahnaa ee muhiimka ahaa oo dhan waanu ku faraxsanahay inaa dibna loogu furay shaqaynayo noo shaqaynaya 24 saacadoodba aanu helayno shaqaale si fiican u carbisan oo si fiican usoo dhaweeya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ilaahay ba mahadsi kale